بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية سومالي لان وزيرة بلبلارن هل كان صوفر ديا مدحدة مقالة قبلي سلطان كيغا إسماعيل يأنتي نكالي هل كان فردي ده يمدحدة جامعة دمانتين بواند سلامة. أنا هذا الكيغا آد بانو صو قابن dad iga miisan weyn ba igoo horeeyay igana dambeeya waxaan soo doonayaa inaan idaaho jaamacadan timacade anuu waxaan garanayaa dhulkan oo geedaha iyo dacartu ka baxdo oo wax kale aanan jirin waqti sidaa u sii fogna ma aha maantana dawata adarkaysan sanadkan oo qura inta qof ee maskaxda sare haya aynu halkan ku arki doono ee jaamacadda ka qalinjabiyay waa wax ilaahay lagu mahadnaqo laakiin waxa keenay taa dadkii reer gebiley baa taa keenay marka dadka reer gebiley inay si gooniya u salaamo ayaan doonayaa arrinta labaad sidaa walaalkay uu sheegay aqoontu ma dhammaato anigu 83 sannadood baan jaamacad professor ka ahaa 83 sannadood maalin walbana wax cusub baa igu soo baxa oonan hore u aqoon ilaa intaad xabaasha ka gelayso aqoontu ma dhammaato marka dhallinyarada waxaan ku leeyahay anigoo aad iyo aad u hambalyeynaya ogaada waddadaasu mid dhammaata ma aha laakiin dee maalin walba waxbaa kuu kordhaya cilmi cusub baa kuu kordhaya yaa amba kii hore taqaanayo guntiisu sii dheeraato amba ku cusub oo kugu soo biiro marka halkaasaad ka wadaysaan intaad nolosha iyo caafimaadka haysaan waxaa kaloon doonayaa anigoo madaxweynaha magaaladaydii ku soo dhoweynaya aduu madaxweynihii waddankaa tahay anna waxaan isku haystaa inaan ka mid ahay dadka ugu horreeyay citizenka ugu horreeyay magaalada gebiley iyo district gate marka madaxweynaha aad iyo aad baan iyo wasiirada u soo dhoweynaya waxaan ku soo gabagabayn hadalkayga suldaanku hadal uu yidhi baan doonayaa inaan raaciyo anigana taageeradeeda oo fikrad wanaagsana waxa weeye halkani way ku yar tahay jaamacadda aad iyo aad iyo aad bay dayiq u tahay waana jaamacad sii ballaadhanaysa kolkaa in la geeyo dooxa qarkiisa kale qalax in la geeyo anu waxaan doonayaa ana taa inaan ka qayb galaan doonayaa shaqadeeda madaxweynaha iyo wasiirkana waan kala sheekaysan doonaa haddii alla yidhaaha laakiin ra'yigaasu waqtigiisiiguu yimid in jaamacaddan loo raro meel fagaara ballaadhan oo dhallinyartu kubadda ay ku ciyaarto oo dadku ay u yimaadaan oo sii faalada waana halkaas waxaan ku soo gabagabaynayaa magacaa jaamicadda jaamicadda waxaan ku leeyahay hadday jirtana way wanaagsan tahay haddaanay jirina halkan jaamicaddan waa inay jirto duruus lagu dhigo oo lagu barto timacadde dhaqankii iyo gabaygii iyo hawlihii waaweynaa ee uu ka tegay haddii magaciisu la qaato wax kale aanay jirin waa qolof waa in wuxuu ku magac baxay ee soomaaliya oo dhan oo number one kaga yahay waa in halkan lagu barto ardaydana markaa waxaan ku leeyahay arrintan tan oon timacadda ka bartay lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoone nafta loo hantaaqaa waxay higse leedahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3 free oo kuu sahlaya
in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaaday. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan, isku halaynle madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato.